wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo xirtay shirka xog aruurinta caafimaadka oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Garoow ee xarunta maamulka Puntland, kaas oo ay ka qaybgalayeen mas-uuliyiinta wasaaradaha caafimaadka ee dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Wariyaheenna Yuusuf Maxamed Maxamuud ayaa warbixin warkan ku saabsan nooga soo diray magaalada Garoow. Wafdiga wasiirka caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ku soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ee Kanoka Garoowe madaxda ugu sarreysa wasaaradda caafimaadka Puntland iyo mas-uuliyiin kala duwan, iyadoona ahayd mid si heer sare ah loo soo abaabulay. Wasiirka caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur waxay ka mahadcelisay soo dhaweynteeda Garoowe, iyadoona xustay inuu imaansheedu qayb ka yahay socdaal ay doonaysa inay ku marto maamul goboleedyada dalka. Socdaal aan rumayno stateyada maamul goboleedyada dhan in si aan u kuurgalno xaaladaha caafimaad waxyaalaha ka jira, si aan wada shaqeyn dhow u wada yeelano wasaaradaha caafimaadka. Marka maanta garoon joogna oo faraxsanaa inaan imaadno gobollo dhan, waaba imaan doonaa gobollo badan oo dhexeeya. Dhanka kalena, wasiirka caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya waxay Garoowe ku soo xirtay shir muddo 21 bari uga socday kooxa ka socday wasaaradaha caafimaadka ee maamul goboleedyada dalka, wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo gobolka Banaadir, laguna baranayay sidii loo samayn lahaa xog ururin sax ah oo ku saabsan caafimaadka dalka. Doktor Cabdinaasir Cismaan Cuuke, wasiirka caafimaadka Puntland, waxa uu si dhab ah ula dardaarmay bahdaani caafimaad inay sameeyaan taxadar xilliga ururinta xogta caafimaad ee dalka la samaynayo. Marka waxaynu rabnaa data inagu aynu leenahay, waxaynu inagu leenahay inay inoo soo baxdo oo aan adeegsano, not midu sida hadda ciga sheegayay hay-aduhu ay dantooda u isticmaalayeen, fundraisingkooda u isticmaalayeen, false data aysan qaban ay oranayeen intaasoo qof baanu gaaray. Waa la ognahay waxay sameeyaan badidoodu. Wasiirka caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur waxay xusuusisay kooxahani caafimaad in hawshani ay tahay mid ay Soomaaliya leedahay, loona baahan yahay ka fiirsasho dheeri ah iyo howlkarnimo ay waddaniyadu ku dheehan tahay. Hawshan waa hawl annaga aan leenahay, waxaanu ku jirnaa ogaada tijaabo weyn. Marka waa wax annaga danteenni gooni ah lagu ogaanayo macluumaad badan, macluumaadkaas badanna faa'iido noo leh si aan qorsheyn fiican u samaysano. Qorsheyntaas fiican aan heer sare ka gaari doonno insha Allah tacaala caafimaadka health sector. Saakay wax kale idinma dhahaya, waa ku mahadsantihiin shaqada fiican aad qabanaysaan, tababarayaal fiican inaad noqonaysiin shaki iigama jiro. Waa idinku kalsoonnahay, naga tiiriya meesha, Ilaahay guul ha idin siiyo. Waa hawshan siday ku bilaabato waxa waaye waa wax weynoo la wada sugaayo, indhahana lagu haaya. Marka annagana waa istijaabinaynaa idinkana dadaal, wax allaala waxaad nooga baahantihiin annaga waa idin garab taagannahay. Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garoowe.